wasaaradda waxbarashada ayaa maanta dhismare waxay ka furtay sidoo kale iyadoo guud ahaan dalka Soomaaliya ay ka bilowday imtixaanmadii fasalada 8aad iyo kuwa fasalada 4aad ee dugsiga sare midkaas lamid ah oo shahaadiga oo ardayda dugsiga dhex sare iyo kan dhexba ay ku galeen faahfaahinta warkaasi Axmed Cabdi Faarax ayaa dhismareeb nooga soo diray ardadan in muddo wax ka baranaysay dugsiyada waxbarasho ee ku yaala magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel ayaa maanta waxa u bilaabay imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare kaa mas'uuliyiin ka socota wasaaradda waxbarashada ee dawladda Soomaaliya ay ka qaadayeen ardadan ayagu dhameystay dugsiga sare madaxweynaha maamulka gobolada dhexe Sheikh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa daa furay imtixaanka ay galayeen ardadan wax ka baratay iskuulaadka waxbarasho ee ku yaala magaalooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb isagoona ku booriyay inay ku dadaalaan waxbarashada ayada soo gabangabeeyeen qaybteeda dugsiga sare magaalada gobolada dhexe ee Dhuusamareeb iyagoo isaga yimid dhibmooyin fara badan waxaan ku bogaajinaynaa aad iyo aad ugu bogaadinaynaa imtixaanka ay gelayaan maanta oo dalka Soomaaliya intiisa badan ka dhacay oo ka bilowday maanta waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nama kariyey degmooyinka gobollada dhexe inay isaga yimaadaan dalabadaani maantana ay ka bilaabaan imtixaankoodii shahaadiga ahaa ee dowladda Soomaaliya ee federaalka ay ugu talagashay dalabada Soomaaliyeed magaalo madaxdaan waxaana dalabada u rijeynaynaa biidhnillaahi alkariim inay noqdaan kuwa ku guuleysta imtixaankooda ku gaara darajaad sarsare oo anfaca adduunya aakhiraba ayaan u rijeynayaa waxaan aad iyo aad ugu boorinahayaa waxbarashada iyadoo ku ekeen dugsi saroo laga baxo kaliya ee ay sii diidiishaan inay wataan waxbarashadooda ilaa ay ka gaaraan darajo sare waxaana leenahay waa sahlan yahay imtixaanku waxaad ku gashaan qalbi faraxsan ku gala lagama naxo imtixaanka waxaa la yidhaahdaa alimtixaan nafsu imtixaanan magacaasaaba wuxuu yahay imtixaan laakiin ishraaxu sadri qalbi waa sharxan haddii lagu galo faaiq fi duruus oo noqonaya daalibku duruustiisa mid ku sarreeya imtixaankiisa mid ku sarreeya darajo caaliya keena ayuu noqonayaa marka waxaan idiin rajaynayaa guul baan idiin rajaynayaa waa markii ugu horeysay ee mas'uuliyiin ka socota wasaaradda waxbarashada dowladda Soomaaliya ay ka qaadaan imtixaanka shahaadiga ardayda wax ka barata iskuulaadka waxbarasho ee ku yaala gobolada dhexe Axmed Cabdi Faarax TV-ga caalamiga ah Somali Cable Dhuusamareeb